kulan ay ka qayb galeen hay'ado badan oo isla markaasina looga hadlayay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalkooda iyo xalinta khilaafka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Warkan waxaan noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ibraahim Madka. Kulankan ay ka soo qayb galeen ku dhawaad 15 hay'adood oo ka kala socday dhowr waddan oo Afrikaana, isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinka socotay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, warkacay qunsulka safaaradda Maxamed Cali Mire iyo xogeyaha koowaad iyo labaad ee safaaradda, loogana hadlayay sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay u qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo xasilinta dalkooda, ayna sidoo kale ka soo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa lagu qabtay hool ku yaala xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Mayfair magaalada Johannesburg, iyadoo kulankan ay soo qaban qaabisay hay'adda Action Support Center oo ah hay'ad Koonfur Afrikaana. Waxaana kulankani ka hadlay qunsulka safaaradda iyo marti sharaf kale oo ka yimid gudaha waddanka Soomaaliya, Kenya, Zimbabwe iyo waddamo kale. Intii uu kulankani socday ayaa lagu lafaguray sidii qurbajoogta Soomaaliyeed ay u qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo xasilinta dalkooda, iyadoo su'aalooyin iyo talo la xiriirta arrinka goobta lagu soo bandhigay. Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika isagoo daqiiqado ka hor kulanka ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay xaaladda dalka, wuxuuna sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aad u degan isla markaana la isku halleyn karo, wuxuuna ku booriyay qurbajoogta Soomaaliyeed inay dalkooda dib ugu laabtaan si ay u qayb qaataan xasilinta dalkooda. My point was to set it a term of 14 days, but I spent 42 days, and I didn't like it. It was a peace. Some people think the way you are in the south, something happened in the north. It's the diaspora who call back home and say, what happened? People listen, that's not even know, then something happened. They don't care what is going to try to get his own life and to manage his own activity, daily activity. meeshana saan doonayna kuma haysano, taanadiina saan doonayna weliba taalo. Marka udahaad choice right now, haddii laakiin wadankana uu nabad ka dhacdo, lama huraan waa cawsi jilaali wadankanagi ayaa hawla. Insha allah waana noqon doona future, haddii ilaahay nabad naga dhigo. Wadankeena ma israaco oo nabad noqono oo wada noqono waa jecelna, laakiin ilaahay saacadii nooga. I'm coming from Somalia, from my home country. Not only my issue, I'm coming from the interior. I'm different from any other person in here. I've spent, to tell you the truth, that's what I'm going to tell you. I confirm for you. I'm coming deep from Baidoa. That's 247 kilometers off southwestern of Mogadishu. Almost only 140 kilometers to the border of Kenya and Ethiopia. A lot of South Africans stay in my hometown. Mohammed Hassan Ibrahim Matka, TV Caalamiga Somali Channel, Koonfur Afrika.